السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسور بعد الجانا الكينا ما انتم مخالكين وحوك سابسين يهي سيدة لوغة بار بوكانك ألبومين ألبومين وارقنا بحيطة هاي مخالكين هراكسو ارقنا مركا هادا وحابرنينا سيدة لساق بارو أما بوكانك لوغة بارو اوكي أصلا بلابنو بارتانك انت هاد بلابين وغورين وحاسو ديارسني قلبي دا وباهن تهي ايكو كيهين باكا دا امكي تستيغا ايكو جفتوري اجنتيغا albumin iyo standardka sidoo kale baakadaas waxa kugu jirta warqada procedure ku mari lahayd en sidoo kale waxa soo diyaarsanay saacad labada bybat ah kunka microliter oo agent ku qaadanaysid iyo bybat ka ku qaadanaysid 10 ka microliter oo sample yani waxa baareysid serum ko kale iyo waxa soo diyaarsanay labadooda tibiska oo bybat ka kunka microliter iyo tibiska bybat ka 10 ka microliter intaas markaas soo diyaarsatid sidoo kale ta saddex tiyuub aad soo diyaarsanay saddexda tiyuub waxa kugu kala calaamaysan mid blank ah ku calaamaynay mid waxa ku calaamaynay standard mid kalena test tiyuub marka saddexdaas waxa ku kala shubay midka blankiga waxa ku shubay 1 microliter reagent ah standard sidoo kale 1 microliter reagent iyo test tiyuub kana 1 microliter reagent ah ku shubanay markaas waxa isticmaalaysa pipette ka oo 1 microliter qaado saddexdooda marka ku shubatid كون ميكروليتر او ريأجنتي اه وحاو إماني تيوبكا استاندر كو قران لحظة كجرو تيوبكا استاندر وحاو كشوبي إسيقنا 10 ميكروليتر او استاندر اه عاق كو جرو استاندر كا 10 ميكروليتر كسو قادن اه كدبنا تيوبكا لحاو كشوبي ان هدنا وحاو إماني تست تيوبكا تست تيوبكا وحاو كشوبي إسيقنا 10 ميكروليتر او سنبالك اه يعني سيرم كا مقفك دي جيسة سيرم كسو قادت مركا كشوبتي saddexdooda waxa sugeysaa in hal daqiiqo saacad hal daqiiqo markay ku dhamaato kadib waxa diyaarinay mashiinka ama hore u sii diyaarsan waxa galinay ina albumin ku baari doontid marka habaysatid baakmistir mashiinka kadib waxa siinay kood waxa ka bilaabay oo ku weydiina ina blanka akhriyo blankiga ku shubay waa tiyuubka ugu horeeyay oo kunka reagent kugu jiray kunka microliter reagent marka akhriyay kadib hadana marka gelisid hadana wuxuu ka codsana standardka inaa siisid standardkan waa ogeyd waxa kugu jira 1 microliter agent iyo 10 microliter standard marka gelisid kadib hadana blank wuxuu ku weydiinaa test tube markala ma akhriyaa ku dhaha standard ma yaa dhahayno waxa hadana waxa siinay oo akhrinaa sample saxdi ahaa oo reagentiga iyo qofka dhigiisa kugu jiray taasa siine ugu dambeyn markaa siisid wuxuu ku soo saaraa jawaabta waxaa la rabaa adiga inay u dhaxeyso 5 ilaa 3 marka ma la rabo inay 5 ka kormaraan ama 3 ay ka hoos maraan haday ka kormaraan mise ka hoos maraan waxaa dhaceyso cudurada soo sheegnay muqaalka hore ku soo sheegnay waxaan rajaynayaa inay fahanteen sida loo baaro albumin test muqaalkeen intaas oo ku soo koobayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh